Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa salaamantihiin dhamaantiin. Maanta waxaan soo bandhigaa video galabaad oo ku saabsan channelada Soomaaliya oo ka faa'iido doontaan. Marka daawasho wacan. Channelka Som IQ. Channelkan wuxuu soo bandhigaa muqaalo oo maskaxdaada ka shaqeysiinayo iyo xujooyin kala duwan. Tusaale ahaan, muuqaalkan ma soo heli kartaa farqiga u dhexeeyo labadan sawir. Wallahi way adag tahay. Haa, waan arkay, laakiin geedkan inta ma lahan. Channelka waa aragteen, waxaan rajaynayaa in aad ka faa'iidaan. Channelka labaad, channelka Yaxye Yebash. Ma ogi magaca inaan sax ugu dhawaaqay. Channelkan wuxuu soo bandhigaa muuqaalada suugaanta. Macnaha channelkan waxaad ka heli kartiin suugaanta oo muuqaal ah. Channelka Tech Chill New Up. Channelka Tech Chill New Up wuxuu soo bandhigaa waxyaabo badan, khaasatan applicationada mobile-ka iyo faa'iidadooda. Channelka Qamar Bint Amir waxaad ka heli kartiin muuqaalada oo ku saabsan cuntada macmacaanka iyo dhadhanaanka, iyo muuqaalo ku saabsan qurxinta dumarka. Channelka Ugaalka Dunida. Channelkan waa channel aad u fiican oo aadna faa'iido u leh. Wuxuu soo turjumaa ama wuxuu soo fasiraa dhammaan muuqaalada sheekha la yiraahdo Zakir Naik. Channelka Maskax Quudiye. Channelkan waxaad ka heli kartiin muuqaalo oo faa'iido leh oo ku saabsan wadamada iyo waxyaabaha cajiibka ah iyo sheekooyin kala duwan. Channelka Technical School. Isagana wuxuu soo bandhigaa programada ku saabsan ama programada ku shaqeeyo telefoonada Android-ka. Dad badan ayaa isoo weydiiyay ciyaartan sida loo download gareeyo. Waxaad ka heli kartiin meeshaan. Channelka An-Nasiha Media. Channelkan waxaad ka heli kartiin maxaadarooyin kala duwan. Waxaan u maleynaa dhammaan sheekhayaasha Soomaaliya maxaadarooyinkooda channelkan ayaad ka heli kartiin. Channelka Somali Top 10. Tabanka filan oo Hindi ah oo ugu lacag badan, tabanka aktar adduunka ugu lacagta badan, iyo waxyaabo kala duwan. Asxaabta qaar waxay isoo taageereen channelo oo newska ama wararka ku saabsan, ama channelada oo idaacadda, macnaha channelo oo TV-ga kanaal ku leh, YouTube-kana kanaal ku leh. Kanaaladaas oo kale uma baahno xayeysiin.